حير إلاليها قودة دولة قبلاتك وكوفر قلبيت صوماليا أبوكاتي آذان مختار سوريا أيا وحا وددال اللي حال وجر السدي لوه ورمرين لها سرينت الشرعيقة وحانا ومانتا السيقة إيا وفدي وهقاميني يي أي بوغشاكو تاقين حبسيقة دحيئي مقالدة بيدبو إحرونتكو ميلقاركو أمامولك وكوفر قلبيت صوماليا وحانا أي هندي هندين كسميني ين وفديقة إيا أبوكاتي آذان مختار سوريا حير إلاليها قودة دولة gobolada koonfur galbeed Soomaaliya maxabiista ku jirta habsiga maadaama bishii barakeysnayd Ramadaan ay fuudan ugu soo hayso si loo hindhindheeyo baahiyaha guud ee ka jira habsiga dhexe ee magaalada Baydhabo Abukaate Aadan Mukhtar Suuriya ayaa waxa uu yahay nin hol karmeeda isla markaana mar walba guntiga dheesha isaga dhagaysadii koonfur galbeed Soomaaliya maadaama diinta Islaamka barashadeedii loo iimaan jiray ay ku soo noqotsadeedii hore isla markaasina ay noqoto goob sharciiga uu ku adag yahay ama sharciiga uu ku xoogin yahay waxaana tan iyo magacaabistiisu markii uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagare oo dadaalay xal ay ugu jira sidii guud ahaan ba xabsiyada iyo maxabiista si wanaagsan loola dhaqmi lahaa isla markaasina ay u noqon lahayd sharciiga mid aad u sareeyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si cidna aan looga xadgudbin isla markaasna loo ilaaliyo xuquuqul aadanaha Abukaate Aadan Mukhtar Suuri ayaa waxa uu dadaalay lixaal ugu jira in ay helaan maxabiistan xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ku jiraan xuquuqihii ay xaq u lahaayeen maadaama bishii barakeysnayd ee Ramadaan ay nagu soo dhowdahay isla markaasna ay u baahan yihiin maxabiista in afur iyo wax walba oo qof walba aadana ah uu ku noolaan karo in ay helaan Xasan Cali Daawid Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.